wa waragsan daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeye e soomaaliya qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa kamida madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo si weyn uga fal celiyey qodobadii kasoo baxay shirkii wadatashiga qaran ee maalmo ka hor usoo gabagaboobay madaxda qaranka waxaa kasoo baxay kulankii madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ismada dhakanka gobollada a c c ay xalay ku yeesheen kasriga madaxtooyada ee filla soomaaliya ciidamada uganda ee nabad ilaalinta ujooga gudaha dalka soomaaliya oo lix caruuro walaala a kudilay deegaano ka tirsan gobolka shabeellada hoose masaare xoogan oo ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada itoobiya ee kusugan degmada diinsoor ee gobolka baay iyo xubno katirsan kooxaha aaa

qodobada warbaahinta iyo weliba siyaasiyiintu ay adeegsanayaan ee sida weyn looga hor imaaday ayaana waxaa kamid a in meesha laga saarahayo nidaamkan ra-yisal wasaarenimada taasi oo loo guurayo sida uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud u sheegay in soomaaliya ay yeelanayso madaxweyne iyo ku-xigeen sidoo kaleeto waxaa iyadana uu sheegay in doorashada dowladda federaalk iyo maamul goboleedyadu ay dhacayso hal waqti oo keliya isla markaana ay qabanayso dowladda federaalka taasi oo madaxda qaarkood ay u arkaan in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu doonayo inu burburiyo gebi ahaanba nidaamka federaalismka ee soomaalidu ay wax ku qaybsato waxaa sidoo kaleto arintaasi ka hadlay ra-isal wasaare xamsi cabdi bare oo sharaxay in nidaamkan uusan hayn nidaam burburinayo federalizmka islamarkaana haddii meesha laga saaro ra-isal wasaare uu markaasi bedelkiisu noqonayo madaxweyne kuxigeen dunida inta badanna ay markaasi ku dhaqanto habkan ay soomaaliya doonayso inay muddo kooban uga guurto waaa sidoo kaleeto si goosgoosa uga hadlay madaxdii wadatashiga qaran ee ka qayb gashay shirkaasi u kamid yahay madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam oo isagana si adag ugu nuuxuunsada islamarkaana sheegay inaan la joojin karin hindisahan madaxda qaranku ay ku heshiiyeen islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku hirgelin doonaan madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulahi farmaajo ayaa isagana tilmaamay hanaankan cusub ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada ay ku dhawaaqeen in ay soomaaliya u guureyso daxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaana mowqifkiisa ku caddeeyey in doorasho qof iyo cod ah loo guuro uu soo dhoweynayo islamarkaana dhammaanba qodobadii kasoo baxay shirkii wadatashiga qaran ee maalmihii ugu dambeeye ka socday magaalada muqdisho waxuna sheegay inuu soo dhoweynayo dhammaanba qodobadii kasoo baxay shirkaasi wadatashiga qaran ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday vila soomaaliya qodobadaasi madasha wadatashiga qaran ay kasoo saareen shirkaasi maalmaha ka socday magaalada muqdisho ayaana kala ahaa kow in doorasho hal mar ay ka dhacdo dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada labo in la qabto doorasho qof iyo cod ah muddo kooban gudaheedna lagu hirgeliyo arintaasi sadex in lagu tartamidoono asxaab ama xisbiyo islamarkaana ayisan jirin shaksi isagu iska soo istaagi kara oo markaasi cidda dooneyso in ay ku tartanto xildhibaan ilaa iyo madaxweyne loo baahan yahay in markaasi ay iskasoo dawaangeliso xisbi afar in meesha laga saari doono ra-iisal wasaare islamarkaana nidaamkaasi loo wareejin doono madaxweyne iyo ku-xigeen arrimaha dooda dhalisa ayaana waxaa kamid a in ra-isal wasaare meesha laga saaro islamarkaana loo guuro madaxweyne iyo ku-xigeen taasi oo siyaasiyiintu sheegayaan in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu doonayo inuu burburiyo nidaamka federalismka ee soomaalidu ay horay ula qabsatae wax ku qaybsan jirtay sidoo kaleeto waxaa iyadana muran dhaliyey doorashada hal mar ka qabsoomeysa dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada taasi oo ay u arkaan in dowladdu ay doonayso ngabiahaanba iyaduo ay maamusho doorashada maamul goboleedyada sikastaba madaxweynihii hore ee dowlada federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa bogaadiyey dhammaan qodobadii kasoo baxay shirkii wada tashiga qaran ee madaxda qaranka maalmihii ugu dambeeyey ay u fadhiyeen magaalada muqdisho caasimada dalka soomaaliya dhanka kale ciidamada yuganda ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka soomaaliya ayaa lix caruura oo walaalaa ku dilay degaano hoos simaata degmada baraawe ee gobolka shabeelada hoose amada yugaanda ee saldhigga kule deegaanka ambareso ee duledaegma ayaa madaafiic ku garaacay deegaanka muddul baraawe oo markaasi degmada baraawe kaga beegan dhinaca degmada sablaale waxaana halkaasi ku geeriyootay lix aruur oo walaalahalkaasi ku dhaawacmay laba kale oo markaasi isku qoys ayyihiin madaaiicda ciidamada yuganda ay ku garaaceen deegaanka ay dadka rayidka ku noolyihiin ayaa imaanaysa kadib weerarkii xooganaa ee ururka al-shabaab maalmo ka hore ay ku qaadeen saldhigii ciidamada yuganda ay ku lahaayeen degmada bulamareer ee gobolka shabeellada hoose halkaasi oo ururka al-shabaab ay sheegeen ku dileen boqol soddon iyo toddobo katirsan ciidamada yuganda ee kusugnaa halkaasi tira maxaabiistana ay la tageenyuganda ayaana deegaanadaasi ka wada dhadhaqaaq xoogan iyo howlgallo ay ku uwaadhsanayaan kooxaan argagixisada weerarka kusoo qaada saldhigyadooda musiibadan ay geysteen ciidamada uganda ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka soomaaliya ee lixda walaalaha ay halka meel ku dileen ma jirto wax wara oo kasoo baxay ilaa iyo hadda dowlada federaalk ee soomaaliya

egain ka ciidamada etoobiana ay iska caabin xoogan kala hortageen asaaraa rasmiga ee kadhashay dagaalkaas weli lama cadayni dhinac tobia kama aysa hadlin dowla fr wa wa wli kama aysa soo saar diurabab atriwli mad ta cadin wl agaa gasodoboo maamiugu dambeye jabkii ugu ooga kala kulma weerarada ay geysanaa ciidamada dowlada fedral iyo weliba ciidamada atemis e raba ayaa markaasi waxa uh -huh. ay bilaabeen weerarada gaadmada ee ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamadu ay ku sugan yihiin weerarkan ayaana noqonaya weerarkii labaad oo asbuuc gudihii ay qaadaan kooxaan argagixisaaa ku qaadan saldhigyo ciidamada midowga africa ee nabadaaali ujooggudaha dalka soomaaliya ay ku beegsadaan weeraradan ayaa sidoo kale kusoo aadaya bayaan kasoo baxay maalmo ka hor ururka al-shabaab shir ay sheegeen in sideed maalmood uuga socday deegano ka tirsan jubbaland hirkaasi ayayna kooxdu sheegtay in sideed maalmood ay ufadhiyeen loogana arinsanahy jihaadka bariga afrika iyagoo halkaasi ka soo saaray bayaan culus oo ay sheegeen in ciidamadoodu ay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn weeraradan is-dabajooga ee saldhigyada ciidamada lagu qaadhayo ayaana daba joogta bayaankaasi iyo weliba amaradii cusla ee ay bixiyeen madaxda kooxda khawaarijta ee ururka al-shabaab

maxamuud oo ay ku eedeynayeen inuu la safayahay dhinaca maamulka somalilan ee duulaanka qaawan kusoo qaaday goboladooda kulankan oo noqonaya kii uga horreeyey oo ay wada qaataan isimada dhaqanka iyo madaxda ugu saraysa dowlada federaalk soomaaliya ayaa fila soomaaliya maalin ka hor waxa ay cilaamisay in kulan deg dega isimada dhaqanku ay ku imaadaan magaalada muqdisho isimada dhaqanka ayaana shalay gaaday magaalada muqdisho iyadoo xalayna ay kulankii uga horreeyey ku qaateen qasriga madaxtooyada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana soo dhoweeyey odayaashii dhaqanka isagoo markaasikadhe mowqifkooda iyo weliba warbixinada la xidhiida dagaalkii afartii bilood ee ugu dambeeyey ka socday duleedka magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay ka go'an tahay inay qaadato dowrkii dowlad federaaleed islamarkaana ay mar weliba soo dhoweyneysa nabada iyo in xaal nabadeed lagu dhammeeyo xiisada dagaal ee weli ka taagan duleedka magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool isimada dhaqanka ayaa dhinacooda uga warbixiya xaalada meesha ay marayso iyo weliba mowqifka deegaanka iyo dadka deegaanku waxyaabaha ay u dhammaanaayaan ee loo leynayo islamarkaana afartii biloode ugu dambeeyey logu garaacayo madaafiicda xasan sheekh maxamuud oo markaasi ka warbixiyey aragtida dowladda federaalk ayaa dhinaciisa waxaa uu sheegay in ay dowladda federaalku ay qaadi doonto tallaabo la xidhiidha sidii loo soo afjari lahaa colaadan sii xoogeysanaysa ee ka taagan gobollada acc taasi oo u dhexeysa shacabka gobolada ac c iyo maamulka somalilan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dhinaca kale waxa او حسي ان او تحكي ان دونر ربتان كشعبك ولو ولي ان لسوق <applause> بقبيني شركة ولنا او سعوضوه اسلام كان اي لوفا ديو دو دي سقو دو بدا اي وتين اسي مدى نقان كأي كسو علي قبل ده اي سيسي ويحي كسو كرنا وركي ندن بأيان داو ديال اذي كسو قد بندو ناتاليا كورتدا موحان اذي كتا امان الله